mudane ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan sixir bararka ee bulshada Soomaaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade. Xafladdan oo lagu gudoonsiinayay degmooyinka kaalmaha ka galay tartan aqoonadkii degmooyinka gobolada Soomaaliya oo ku socday mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, isla markaana ay taabagelinaysay jaamacadda Jobki ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay madaxda jaamacadda Jobki, gaasimiyaal warbaahineed, mas-uuliyiin ka socday degmooyinka kaalinta koowaad ka gashay tartan aqoonadkii mar sharaf kale. Gudoom ku xigeenka jaamacadda Jobki, Cabdisalaan Axmed Malla, ayaa ugu mahadceliyay guusha ay degmadaasi gaartay, waxaana uu sheegay in jaamacadda Jobki ay ku dadaaleyso sidii ay u horumarin lahayd waxbarashada dalka. Aan ugu hambalyeeyo labadii degmo oo guuleystay, khaasatan degmadii koowaad Galcad iyo degmadii labaad Cadale. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa degmooyinkii kale dhammaan tartanka ka qayb qaatay. Ujeeddadu ma ahayn anaa guuleystay, anaa guuleystay, way ka weyneyd. Ujeeddadu waxay ahayd waxbarasho iyo in wax la siyaadsado, alcilmu bayna talaamiid. Marka wax kororsigii ay degmooyinka ardadooda ay wax kororsadeen iyo shacabkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba arrintaasna waan ku hambalyeynayaa xaqiiq. Abshir Macalin Gududo oo u hadlay guuleystayaasha degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay kaalinta koowaad ka galaan tartan aqoonadkaasi. Barnaamijkan quruxda badan ee aan muddo u fikiri jiray, runtii markii Cumar Saam kelimadkiisa usoo dhacay, ani markaas tartan badan waxaan maqlay jooleyaaba jira arda yar aan isku adiganahay. Markaasaan leh warnaha degmooyinkaasa u tartamaya ee su-aashii la sheegaba qabanayo quruxdaasa laga diyaariya. Bis markii dambe waxaan ku hadda soo galno arnagu maanta waxay joogtaa in anaga intaa ku soo biirno, haddana fiinta ugu dambeysa ugu sareysa in haddana ugu hadal muujinaysaa marka aan leeyahay fiinta waa un qiimo caaliya Soomaaligu waa dhib wararkeen, laakiin waxaa la yidhi marka waxaa muddaa xawaaraha lagu jaraayo in dad aad u soo diyaargarow ay jiraan. Ugu dambeyntii tartamayaasha degmada Galcad ayaa lagu dunsiiyey abaalmarino ay jaamacadda ugu talgashay, islamarkaana gaaraysay 7 million oo shilin Soomaaliya, waxaana lacagtaasi weheliyey shahaadooyin iyo milxiin waxbarasho ay bixisay jaamacadda Jabki. Haajir Abduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.